meesha waxa weeye waa tooxa qolo waa meesha la yidhaahdo ceel kitaal oo leh waxaa laga yaabaa horteeda inaad uga jeedaan meesha oo aada u qurux badan midab qurxoon leh oo ay gabgab dhacayo waxaa u jeedaa gal qurux badan marka sidaa loo sawiro waxaa laga yaabaa inaad aad tidhaahdo waa balli biyaah dadna ay yidhaahdaan waa hara fadhida oo biyo ah dadna ay yidhaahdaan waa roob baadtay oo waa gal midna maaha aad u jeedaan waxa weeye waa natural cidna isticmaalin dadka deegaankuna isku baraarugsanayn deegaankaani sidau khayraadku bannaanka u yahay yaalla ayaa astaan u tahay dabarkayga waxaa ka muuqda waxa weye waa cusbadii oo fadhida waxay u baahan tahay jawaan hawo keliya dabdaro meelo badan ayaa ku yaalla dadku way yaqaanin deegaanka dadka u dhashay way yaqaaniin waa dhaladii taaloo jeedaan waa sanki dabarow waa indayaro waa geelu meesha daaqi jiray waa dhul dalxiis aad ugu haboon aad u jeediin dhulkan dhagaxa xaranka uu bilbilaha waxaa sida waa macdan hadda waxay la jeedaan halkaan adataa soo degto aan warshad kaa rabin aan waxba kaa rabin shalay meeshaana nimid togaan qalabka maadna haysan waxaan ku aragna waxyaalaha la yaabna hadda aan rabin ahay meel yah ka sheego dhul barwaaqo gobol gawlihiisa dooxo golol hanaankiin xalel sidaas barada dabadaha jirta ee reer galmudug meela joogaanba dhulkayo waa dhul dahaba oo qalabka ku soo qaata inti waa taalla a yaalla musiika dalxiiska daala dhul mahadsinana aad degtaan cusbada iyo nadaamka meesha ka yaallana aan kala qabadoo